رمضان كريم ده وديار انتاسي وحي هايين قار كميدا قضبادي يوغو ووينا واركيغا في النمو سقالك في النمو ساعات بجيسك افريكا هاتن نكسو الواد واركي او فتصن وانا هبين حد يسيب بحيسو او سنين ايسو بليسو لبي لباتن كبش رمضان سنة دكون افر بقول اي افرتن في جريد اسلام كو كو بيغن لحي لباتن كبش مي سنة كالا بدو كون اسقالي يتوبن كا واركي او فتصن wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday ardayda sanadkan galeysa imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka inay u diyaar garoobaan imtixaankaasi kaasoo la filayo in dalka uu ka dhaco barito oo Isniin ah. Wasiirka dowladda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaan Jaabiri ayaa fariin u diray ardayda sanadkan galeysa imtixaanka. Waa mahadsantihiin S N T V. Waxaan rabaa marka hore halkan fursadan kaga faa'iidaysto inaan mar labaad aan halkan ka sheegno in bixii oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27 bisha 5-aad 2019 loo fadhiisan doono hadduu Ilaahay yiraahdo sanad dugsiyeedkii imtixaankii shahaadiga ahaa 2018-2019 oo runtii aan horay ugu dhawaaqnay kadibna markii imtixaankii aan aragnay xaalada jira oo loo sii wadi waayey in mar labaad aan maanta haddana ugu bishaarayno ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka ber loo fadhiisanayo lagana maarmaan ay tahay dhammaan ardayda meel kastay joogaan in ay ka faa'iidaystaan fursadan ayna u diyaar garoobaan imtixaankii. Runtii wixii shahaadaad ahaa ama tacliimaad ahaa ama dadka loo sheegay runtii horaa loogu soo sheegay, laakiin fariimo muhiim ayaa jira oo runtii laga maarmaan ah oo ardayda meel kasta ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan fariimahaas ay tahay. Waxa ugu horreeya ugu muhiimsanna waxay tahay kow, ardayda in sidii hore aysan mar walba iloobin inay soo qaataan kaararkooda, in ay ka soo tagaan mobeelada oo guryaha uga soo tagaan, in ay la shaqeeyaan kormeerayaasha iyo amniga meesha mataqaana ka shaqeynaya, inaan la aqbali doonin arday inuu mataqaanaa meesha la yimaado waxyaalo mataqaanaa aan ka ahayn imtixaanka iyo waxyaalo la xiriira. Marka waxaan rabaa waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed inaan uga mahad celinno mar walba sida wanaagsan ay wasaaradda ula shaqeeyaan. Annaga doorkeenna waxa uu yahay inaan ardayda Soomaaliyeed u ballanqaadno inay helaan imtixaan hufnaan iyo shafaafiye ay ku jirto, iyo in imtixaanka dalka uu noqdo mar walba imtixaan kutusinaya ama ka markaati kacaya jiritaanka iyo credibility-ga wax lagu yahay afkaraad shahaadadeena qaranka. Maxaa yeelay waxa keliya oo mar walba aan ku guuleysan karno waxay tahay in ardayda ay helaan wax saxa oo runta ay kula mucaamili karaan caalamka. Fariintaas ayaan rabay inaan gaarsiiyo. Waxaa mar labaad mar saddexaad adkaynayaa in loo diyaar garo imtixaankaas, in waalidiinta iyo dhammaan umada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga in loo fududeeyo ardayda maalmaha imtixaanaadka ay ku jiraan, in lala shaqeeyo inagoo ogol Ramadaan in lagu jiro 10-ka u dambeeyo oo qeybta badnaan lagu jiro. Waxaan rabnaa haddana fursadan in mataqaanka ardayda loogu adeego. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa magaalada Muqdisho ugu soo gabagabeeyay ururada bulshada rayidka dood ku saabsaneed sharciga xeer nidaamiyaha wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaasha. Wiyaayaga Cali Axmed Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya. Sharciga xeer nidaamiyaha wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaasha ayay maanta qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah dood ka yeesheen, iyaga oo su'aalo toos ahna weydiinayay qubarada soo diyaarisay sharcigan ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka hoostaga. Dadka matalayay ururada bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale sharcigan ku daray talooyin cusub halka qodobo horey ugu jirana ay ka saareen. Cabdinaasir Maxamed Xirsi oo ka mid ah qubarada sharcigan soo diyaarisay ayaa sheegay in hadda la marayo oo keli ah wejigii koowaad talooyinka lasoo jeediyana ay qaadanayaan. Waxaan keliyan doonayaa inaan iftiimiyo inta aan su'aalaha iyo aan la gelin xeer nidaamiyahani horta waxa weeyaan waa qabyo qoraalkii koowaad, waa qormadiisii koowaad, wuxuu maanta joogaa stagekii koowaad, tallaabadii koowaad, wax badan baa u haray, wax dhaqan galay ama la fulinayo ama final ah maaha, shaqaa ku socota. Fadhigeena halkan aynu fadhina wuxuu ka mid yahay shaqooyinka lagu dhammaystirayo ee ku socda.
sababta ay ugu badan tahay waxyaabaha taybin errorka ay waxa weeyaan waqbi qoraalkii kowa aan insha Allah waxaan jeeynaa in aragtiyihiina aad soo jeediseen ee aad ku biirisaan la qaadan doono la tixgelin doono leedilena wadaagi doona hadii Allah idmo Ahmed Yusuf oo isna kamid ah qobarada ayaa dhinkiisa tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in sharcigan la dhameystiro iyada oo la iskaashanayo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ayaa ilaa iyo shalay ka soo tala bixinaya sharcigan oo gudiga doorashooyinka qaranka ugu tala galay in dadka lagu baro qaabka ay doorashada uga qayb qaadanayaan Cali Ahmed Urbaan ta qaranka Muqdisho kulan looga hadlayay xoojinta amniga deegaanada Jubaland oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo wariyaha Adam Maxamed Salaad ayaa warkan noo soo diray kulankan oo looga hadlayay adkeynta nabadgelyada magaalada Kismaayo iyo sidii markaasi shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay midnimadooda u ilaashan lahaayeen ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland odayaasha dhaqanka haween dhalinyaro iyo mas'uuliyiinta gaar ahaan wasiirada wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedka Jubaland sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ee dalka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ugu horeyn waxaa goobta hadalkooban ka soo jeediyay lana hadlay dadka shacabka ah ee magaalada Kismaayo gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni runtii shirkani ma aha shir caadi ah oo ama bilaha ama saddex bilood la ahaa laakiin waa shir muhiim ah oo sababta loo kulmay aysan ahayn ciyaar ciyaar waa shir loogu magacdaray midnimada iyo ilaalinta nabadgelyada Jubaland waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Jubaland waxaa ina deeqda midnimada ina deeqda waxaa ina deeqda deegaamadeena ina deeqda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland General Maxamed Warsame Darweesh ayaa dhankiisa goobta khudbad kooban ka soo jeediyay inaan horta u mahadceliyo senatarrada inooga yimid iyo xildhibaanada federaalka ee inooga yimid caasimadii hal abuurka lahaa inaan runteena nasu nimaadno maanta runtii waxaan leeyahay waa maadsantii kuwa badan aan dooranayba meel ay ka baxeen aan lahnahay laakiin iyaga waa u mahad celinaya waxaan leeyahay oo aan ugu mahad celinaya waxa weeye waa maadsantiin finaanagu qofna waa abuuraa inta kalena waa la qaadataa waa fulisaa qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo ugu horreeyo General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Axmed Xaashi ayaa hadalo kooban goobta ka soo jeediyay dhankooda waxaana ay la dardaarmeen qaybihi kala duwanaa ee bulshada magaalada Kismaayo ee kulanka ka soo qayb galay iyaguna ugu baaqay in nabadgelyadooda iyo midnimaduba ay ilaashadaan intaas in la ogaado la rabaa muhiimadiisu waxa weeye Jubaland midnimadeeda isku duubnideeda iyo wax wada qabsigeeda in dib loo balaarujiyo oo amniga iyo nabadda ay haysato oo ilaahay uu ku manaystay inay xagsato reer Jubaland shirka wuxuu ku saabsan yahay waa run nabad inaan haysano hadaan reer Jubaland nahay waa jirtaa waxaa la yidhaahdaa maxaa ku dhahdaa dadka gogoshiisu waa nabad rag gogoshi waa nabad baa la dhihi jiray kolka rag la leeyahay waa haween iyo ragba rag gogoshi waa nabad nabad baa meeshan taala nabadaa in mataqaanaa la tabantaaniyo ee aan wax loo dhibin baan u codsanaynaa aadan maxamed salaad raadiyahi telefishinka qaranka magaalada Kismaayo ciidamada xoogga dalkeena ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa fariisin ka sameystay deegaanka Qalimow ee gobolkaasi waxaana kormeer bogaadin ah ugu tagay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hir Shabeelle faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Abuukar Maxamed Facadle
ciidamada militeriga Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay ka wadeen howlgallo xoogan wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad iyo Tuulayn ku teedsan wabiga hareerihiisa waxaana maalmihii la soo dhaafay howlgalka ay wadeen ku bogaadiyey baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle mas-uuliyiin hor kacay oo madaxweyne ku xigeen Kirshabeelle ayaa maanta gaaray deegaanka Qalimow oo ay ku sugan yihiin ciidamadaasi waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta uu hor kacay madaxweyne ku xigeenku gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo wasiirro iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha dhexe waxaana halkaasi ugu horreyntii waxaana baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle uu gaarsiiyey ciidamada halkaasi ku sugnaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool oo ka kooban laba geel ah waxaana wareejiyey gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka waxaana ka gudoomay saraakiisha ciidamada militariga halkaasi ku sugan wareyntii waxa halkaasi ka hadlay waxaana halkaasi wareyntii ka hadlay taliyaha howlgelinta qaybta 72aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Maxamed Rashiid Afgooye wuxuuna bogaadiyey maamulka Hirshabeelle waxaan in kaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta leh ood har iyo habeen noo hortaagan tihiin ood markasta dhaxanta iyo qoraxda nood noola qaybsataan sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay iyo sida aad noo qadarisaan waa in kaga hambalyeynaynaa har iyo habeenna waxaan leenahay sidaa noola taagnaada waxa ayna halkaasi ka hadashay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise waxayna sheegtay in ciidamada looga fadhiyo goob hor leh in ay ku haargaxisada kala wareegaan waxaan idin leeyahay xoogga dalka dalka Soomaaliya wixii xoreeyo waxay ahaayeen xoogga dalka adinkuna waxaad tihiin xididkii xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ma soo jeestay halkaaw waxaan rabaa deeqda yaroon maanta halkan keenay deeqda ku xigta inaan geeyo daymoob hashi beesha la yidhaahdo gamboole gamboole iyo bariisaan rabaa inaan tago inaad iga ballan qaadaan gamboole iyo bariisa inaan tagno oo aan inta taga laga soo noqonine aan degmooyinkaas dhex fariisano sida meeshan aad u degtaan aad u degtaan ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku xigeen Kirshabeelle Cali Cabdulla Xuseen wuxuuna cadeeyey in maamulka Kirshabeelle uu garab taagan yahay howlgallada ciidamada militariga Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaanada Hirshabeelle allaan u mahadcelinayna oo noo suurageliyey inaan soo booqano maanta ciidamada qalabka sido furmaha ay difaaca uga jiraan waxaana leenahay hambalyo waa dadaasheen waxaad tihiin tiirka ay ku taagnay dowladda Soomaaliya waa ka mahadcelinaynaa dadaalkiina iyo dhabar adeeg aad u dhabar adeegteen nimanka nabadiidka ah ee dalkan dhibaatada ku ah ee u diida deganaashadii ee u diida horumarkii waqtigiina aad u hurtiin aad u go'aansateenna way idinkaga mahadcelinaynaa Hirshabeelle haddii ilaahay raalli ka noqdo xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay saacad walbaan idin garab taagnahaynaa qoragaan qaadanaynaa waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo Abokar Maxamed Bacadle Raadiyo TV qaranka Soomaaliyeed caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle magaalada Jowhar shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah ololaha barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena wariyahayaga Cabdirsaaq Haaji Suleiman ayaa inoo faahfaahinay wareegga lixaad ee hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa la kowsanaya guulo waaweyn oo laga gaaray barnaamijka isxilqaan waxaana muuqanaya isbedello daaha ka faydaya in horumar lagu tallaabsaday lagu dhisayo goobaha dalka ugu muhiimsan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku qornaa kalta ka hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa ka howlgalay xarunta madxafka qaranka uu ka soconayo dhisme dib loogu dayactirayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdullaahi Haashi Cali ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay markasta safka hore kaga jirto barnaamijka isxilqaan diyaarna u tahay inay ka qayb gasho dhismaha dalka arkaysaanba waa wareegii lixaad oo isxilqaan baa maanta wasaaradda caafimaadku joogtaa kuwii horena si mug leh uga qayb qaadatay maantana si mug leh uga qaadatay inkastoo hadda lagu jiro dee ramadaan ay lagu jiraan 10kii ugu dambeeyay ramadaan weeye marka sidii markii hore dadku uma caaboono xoog uma laha laakiin waxaan jecelnahay sidii dowladdu hore u sheegtay rajaaro dhowr jeer hore u sheegay in shaqadan iyada ujeeddada laga leeyahayba waxa weeye dadku inay wax qabsan karaan keliya ujeeddada laga leeyahay ugu daran taas weeye oo dalkooda ay dhisan karaan sidaa daraaddeed waa wasaaradda caafimaadku waxay falsafo koowaad bay kaga jirtaa
waxaan keenay ambulance si dadka lagu qaado hadii dhib dhaco waxaa jooga tiim caafimaadka ka socda meeshaan fadhiyo si joogtaa u jooga wixii kaloo oo nala kaga baahdan wasaaradda caafimaadku diyaar bay tahay shaqooyinka isxilqaan ayaa kuwa ku soconaya si habsami leh tan iyo intii uu hirgalay ololahan isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka iyadoo dhowaanna ay goobahani noqon doonaan kuwa dib u howlgala laguna qaban doono shaqo maalmeedka qaranka cabdirasaaq xaaji saleemaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho hay-adda qatar jarati ayaa mashaariic isugu jirta samafal iyo horumarin ka samaystay qaar ka mida gobollada dalkeenna xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan miyaayaga cali cabdulqaadir cali ayaa inoo faahfaahinaya howlahani mashaariicda oo isugu jira kuwa gargaar iyo kuwa horumarineed ayaa qatar jarati waxay ka fulisay magaalada muqdisho iyo qeybo ka mida gobollada dalka soomaaliya kuwaasi ay ka faa'iidaysteen kumanaan shacab danyara iyo qoysas haysta caruur agoon ahi waxayna mashaariicda isugu jiraan waxbarashada caafimaadka iyo fursadaha dhaqaale abuurka oo loogu talagalay dadka danyarta ahi sida uu sheegay cabdinuur xaaji cali madaxa xafiiska qatar jarati ee soomaaliya degmada xamar jajab ee magaalada muqdisho ee caasimada dalka qatar jarati waxay ka hirgelisay masjid weyn oo loogu magac daray masjidka jaamac kaasi oo loogu talagalay in dadka deegaanku ay ku cibaadaystaan munaasabada daahfurka waxaa ka qayb galay danjiraha qatar ee soomaaliya xasan bin xamza safiirka turkiga ee soomaaliya maxamed yilmaas cabdinuur xaaji cali madax qatar jarati ee soomaaliya culimaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhinaca kale waxa ay ciid siisay qatar jarati ilaa 500 oo caruur agoona kuwaasi oo ku kal nool magaalooyinka muqdisho ee hargeysa iyagoo isla somalilan gaar ahaan magaalada lagu magacaa wiridaad ka hirgeliyay masjid weyn iyo xarun caafimaad waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka somalilan iyo wasiirka arrimaha bulshada ilaa 11,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysta barnaamijka afurinta qatar jarati ee muqdisho iyo gobollada dalka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan waxaana sidoo kale jira kumanaan qoys oo ka faa'iidaysta raashiin loogu qeybiyo gobollada dalka waxaa intaasi sii dheer ilaa 25,000 oo caruur agoon ah oo ay gacanta ku hayso kuwaasi noloshooda iyo daryeelkooda ay hayso hay-adda howlaha gargaarka ayaa ah kuwa markaasi joogta balse waxaa soo weheliya howlaha afurinta iyo ciidsiinta danyarta sanad kasta la bixiyo cali cabdulqaadir cali warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho maamulka degmada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa codsaday in la caawiyo dadka danyarta ah xilli maanta hay-adda boqor salmaan ee dalka sacuudiga ay kaalmo gaarsiisay dadkaas wariyahayaga cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warkan noo soo diray deeqdan oo qayb ka ah kaalmooyinka hay-adda boqor salmaan ay ka qaybinaysay bisha barakeysan ee ramadaan gobollada dalka soomaaliya qaarkood islamarkaana loogu talagalay in dadka danyarta ay afur ka dhigtaan inta lagu guda jiro bisha ramadaan ayaa loo qeybiyey ilaa 1,000 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool koonfurta magaalada gaalkacyo maxamed cabdulaahi cigaal madaxa hay-adda loo soo wakiishay qaybinta deeqdan ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha deeqda lagu qeybiyey waxa uuna ka warbixiyey iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay mascil waxaan joognaa koonfurti gaalkacyo gobolka degmo dhinaceed ahayd waxaan maanta bixinaynaa cunto 1,000 oo ka kooban qof 1,000 qoys qoyskiiba 6 qof kooban yahay cunto fara badan oo afura ayaan bixinaynaa koonfurtiga cuntada waxay ka kooban tahay la dooshay aan kugu talagalay dadkan inay ka faa'iidaystaan masaakiinta maalayaa ramadaanka loogu talagalay markaasku musalmaan baa soo dhibay saacad muhan al suweyd madaxa hay adda salmaan xafiiskeeda soomaaliya oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay hay-adda boqor salmaan inay kaalmo soo gaarsiiyaan danyar ku nool koonfurta magaalada gaalkacyo شرفنا في إيصال المساعدات السعودية من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية وحسب توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز أنه يتطلب إيصال هذه المساعدات مباشرة إلى أهلنا وأشقائنا في الصومال ugu dambaynna duqa degmada gaalkacyo ee galmudug xirsi yuusuf barre ayaa ka mahadceliyay deeqdan isagoona sheegay in qoysaska deeqda la siiyey ay baahi weyn u qabeen maanta waxaan halkan aan ku faydinay 1,000 qoys raashin loogu talagalay ay loo keeneen
xarunta boqor salmaan runtii aad iyo aad baa uga mahadcelinnaaartay cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo. In ka badan 1000 qoys oo danyar ah ayaa deeqa ka timid saldanada cumaan waxaa loogu qaybiyay degmada balad xaawo ee gobolka gedow. Faafaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga maxamed macalin. Saldanada cumaan ayaa raashin isugu jira bur, bariis, saliid, sonkor iyo caanaliido waxay maanta gaarsiisay in ka badan 1000 qoys oo markaasi laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee degmada balad xaawo, waxaana raashinkan laga qaybiyey laba goobood oo waaweyn. Mid ka mid a goobaha raashinka laga qaybinayay waxaa ku sugnaa maamulka degmada balad xaawo. Gudoomiyaha maamulka degmada balad xaawo maxamuud xayid cusmaan ayaa u mahadceliyey saldanada cumaan, waxaana uu sheegay in raashinkii ay soo dhiibeen la gaarsiiyey dadkii ay ugu talagaleen, wuxuuna ka codsaday inay mar kasta ku dadaalaan inay dadkan masaakiinta ah soo kaalmeeyaan. Sidoo kale sida maxamed xareed oo wakiil ka ahaa raashinkani ayaa isna goobta raashinka lagu qaybinayay ka hadlay, waxaana uu mahadceliyey saldanada cumaan. Oo madax ka yahay zeki ayaa deeqdan bixiyey, ilaahay ajar ixsanaada ayaka allah ka siiyo. Dadka masaakiinta oo la siiyey inaa kuwii ku ay anfacdo oo ku noolaado allaha ka dhigo. waxaan u mahadcelinayay markaa dadkaas deeqda bixiyey iyo dowladdaas bixisay cumaan iyo shacabkeeda iyo dadweyneeda, dadka deeqda walaalahooda u baahan. oo mahadcelinayaa waxaa kaloo mahadis kale dadku adeegay oo qaradka ku bixiyey oo adeegay oo bulshadu adeegayna aad baan ugu mahadcelinayaa, sida shabe iyo idoro kale aad baa u mahadcelinayaa. laazima waxaa ah cid kasta oo umada shaqayso iyo cid kasta oo u shaqayso dad dhibaysa iyo qof kasta oo u gargaara dad muslim, laaziman hadduu san asaga isaga ciyaar ajir iyo xasanaad buu helay laazima. ilaahay baa mahadis kale bishii ramadaan oo ku beegan taariikhda miilaadiga 25 bishii sanad 2019 waxaan joognaa degmada balad xaawo gobolka gedo, gaar ahaan degmada balad xaawo. waxaan isugu nimid 4 ay bixiyeen saldanada cumaan ayaan soo gaarsiinay dadkii loogu talagalay oo loo soo xulay maamulka u soo xulay oo ugu habboonaa yaa ku qaadanahaya. waa goobtan waa goobtii koowaad degmada, goob kale iyadana lagu qaadanayaa. ilaahay baa mahadis kale. waxaan u mahadcelinaynaa saldanada cumaan boqorka iyo shacabka reer cumaan. waxaan kaloo u mahadcelinaynaa cumaan jarati organization oo uu madax ka yahay zeki. waxaa weeye ilaahay baa mahadis kale, deeqdii sida ahayd bay u gaartay dadkii maamulkii degmadu iyo culamaauddiinkii iyo akhyaartii oo dhan waa nagala soo qayb galeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. maamulkii degmada oo dhan baa nala jooga, arrimihii bulshada iyo guddoomihii degmada, culamaauddiinkii maxkamadda dhammaantood baa nala joogaan, in ayaguna waa mahadsan yihiin sida ay wanaagsan oo ay noogala soo qayb galeen. maxamed macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo Soomaaliya. halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. haatanna wararkii dibadda. 21 dal oo ku mideysan ururka midowga Yurub ayaa waxaa ka socda doorashada baarlamaanka ururkaasi. codbixiyaasha 21 dal oo ka mida dalalka midowga Yurub ayaa codadkooda ka dhiibanaya maanta oo xada doorashada baarlamaanka ee midowga Yurub. doorashada ayaa soconaysa inta u dhexeysa 8 subaxnimo ilaa 4 galabnimo xilliga maxalliga ah ee dalalkaas. muwaadiniinta dalalka Jarmalka, Austria, Belgiumka, Bulgaria, Denmark, Estonia, Finland, Faransiiska, Croatia, Spain, Sweden, Talyaaniga, maamulka Greek, Cyprus, Lithuania, Luxembourg, Hungary, Poland, Portuguese, Romania, Slovenia iyo Greega ayaa codadkooda ka dhiibanaya wajiga u dambeeya ee doorashooyinka baarlamaanka ee midowga Yurub. inta u dhexeysa 23 ilaa 25 bishan May ayay dadka UK, Holland, Czechia, Ireland, Slovakia,
مالتا iyo Latvia codadkooda ka dhibteen doorashada baarlamaanka ee midowga Yurub. Xeerarka doorashadan hagaya ayaa ah xeerarka gaarka ah ee u dagsan dalalka xubnaha ka ah midowga Yurub. Qiyaastii 400 milyan oo codbixiye ah ayaa haysta ogolaansho inay codadkooda dhiibtaan ama ka dhiibtaan doorashada baarlamaanka ee midowga Yurub, taa oo doorashada ka dhigaysa doorashada dimuqraadiga ah ee ugu ballaaran dunida marka laga soo tago dalka India. Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Cidii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fiyamaanillaah, Ramadaan kariim.